Today's a happy day. We want to celebrate you guys. Let's quiet down, inshallah. Now that it's quiet, let's start again. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. MashaAllah, the girls were louder. We're gonna go ahead and start, inshallah. We were supposed to start at 9:30, but we were waiting for the students and parents. We apologize for that. Before we start, we have this thing we do at Ibn Taymiyyah. We start with Quran, inshallah. We're gonna go ahead and call Saeed Noor. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا ولا ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين جزاكم الله خيرا رمان الحضور كإدادك سوق يبقى الحفلة دان قروح البضان ولماذا نقل سوق يبقى الحفلة دا برسبول كمعتك شيخ عبد الله صنعاني إمام كمسجدك دكتور شيخ مختار شيخنا قارئة شيخ عامر إبراهيم والدين تشرفت له المهر الشيء رمان طوض وقال بارنتيس أرضدنا ما شاء الله ورمان حوية أنا أرفع جينا نقول يهرمر especially أرضد ما طي graduation kale oo hingaada iyo quraanka isugu jira dhamaantiin xuduurka qof walba mansabkiisa ayaan waxa weeyaan ku soo dhaweeyaynaa kuna salaamaynaa macallimiinta dugsiga oo runtii ardadan dadaalka galiyay oo quraankooda iyo waxbaridooda har iyo habeen u taagan ama hingaad ha noqdeen quraan ha noqdeen ama islaamic studies ha noqdo dhamaan waan u mahadcelinayaa أنا ما أدعين هيا عدو الباء وحفلة دي قروح ذا قيب كاهي ويجوه الرجال معلمين تا تكسى قديا والدين تا وقيب لبا حلك قاطي قفت يدا يرضى ذا وحلا الصين هيا قيب تكسى أوفيس كا وقيب كاها وحويا قفت قال بحين هيا رمان ويني ما أدعين هيا thank you all جزاكم الله خيرا تعاون كاس يا كوبريشن كاس يا وحويان كقيب قال كات كقيب قشين حفلة ده يا قرحين تي هذا وكم هالسنتين لمانتين يعني أنت أسكتب مانت إن شاء الله تعالى وحنفرد إنه graduation كا المهنة إن جاد يا قران كا وحنا يسنا ومانت شوقة أرض graduation كا سديتن يا كو أرضي واللحظة كم إذا 60 of them from Hingad ay macna waxa weeyaan dhameeyeen oo ka imaadeen oo quraanka u gudbeen qaar koodna way bilaabeen oo ku jiraan oo xafladda qabashadeeda ka hor ba quraanka bilaabeen qaarna hadda ay cusub yihiin oo bilaabahay en 60 kamid marka waa Hingad weeyaan en 60 gaas waxay isugu jiraan wiilal iyo gabdho wiilasha ayaa badan oo waxa weeyaan 39 waa boys way gabdhaha waxa weeyaan 23 graduation qaybta waxa weeyaan waxaan ka hadlayay gaada quraanka
waxaan haysanaa 20 students libiya 10 kamida waxa weeyaan waa gabdhaha weey gabdhaha dhameeyay quraanka oo maanta fadhiya libiya 10 gabdhood weeye sidoo kale wiilasha 8 wiil ayaa iyagana quraanka noo dhameeyay alxamdulillaah ilmahaas 8 ah weeye waxaan maanta idinku yeernay oo nagala soo qayb gashay inaan dhiirri gelino u ducayno waxa weeyaan farxadda aan la qaybsano insha Allah ta'ala runtii wax ka weyn ma leh inaan farxadda noocaan oo kala ilmeena aan tusno oo si fiican loo dhiirri geliyo dugsiga guud ahaan runtii sida intuu yahay iyo capacity-ga sida caadiga ah uu qaadi karo iyo waxa hadda uu hayo oo arday ah runtii way kala badan tahay arday waxa dhigatay dugsiga 450 kor u dhaafaysa macallimiin waxaa joogtay ilaa 15 macallin iyo ilaa 5 assistant ah baa dugsiga dhiga office-ka ayaa laga shaqeeyaa ilaa 3 qof ay ka shaqeyso waa garan kartaa marka waa very huge way in macnaha waxa weeyaan hawsha intaan leeg lagu qabtay space yar oo intaan leeg capacity-giisu aad u yaryahay marka ilaahay baa mahadaas leh summa dadaalka la bixinahayo ayay qayb ka tahay waxaan jecelnaha marka dhammaantiin insha allahu tacaala inaad qayb ka noqotaan horumarka dugsiga ilmaheenna sidaan u dhiirigelin lahayn wixii naga dhimo sidii aan u dhammaystiri lahayn dulduleelada iyo waxyaalaha jira sidii aan mar walba isu sixi lahayn oo si wanaagsan oo xigmad ah waxa weeyaan loogu sixi lahaa ardada maanta graduwayneysa ama macnaha waxa weeyaan graduation-koodu maanta yahay waxaan leeyahay maasha allah you did good job congratulations and keep going insha allahu tacaala first step ayaa qaadeen oo goolkii koowaad ayaan maanta samaynay insha allahu tacaala laakiin waxaan u baahan nahay we need to work hard to forward and to finish the quran to memorize the quran marka insha allahu tacaala iyagana waxaan leenahay ilaahay subxaanahu watacaala ha guulaysiiyo noloshooda iyo waxa weeyaan qur-aankooda iyo diintooda iyo akhlaaqdoodaban intaba allaha u xifdiyo xafladda insha allahu tacaala waxaan aada isugu dayaynaa inaanaan aada u badin waa soo koobay marka insha allahu tacaala hadalkayga intaas weeye qaybaha dambena culummada iyo waxaa ka qayb qaadan doonta waalidka insha allahu tacaala iyo ilmaheenna asalaamu calaykum waraxmatullah Our next speech or speaker is our guest of honor, our Sheikh and our Imam, Sheikh Muhtar. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wa kafa salatan wa salaman ala ibadi alladhina istafa. Thumma ma ba'd. Ayyuha al-ikhwa wal akhawat, tibtum wa tawam shaakum, tawatu min al-jannati manzilan, as'ada Allahu sabahakum. Ilahi wa mahadis kaleh, lillahi alhamdu min qablu wa min ba'd. Marka uguh reysa, marka lawadna wa hanum had alayna macallimiinta iyo maamulka madrasada Sheikh Cabdiweli jazaahu allahu khayran oo aada iyo aada waxaa weeye masaajidka iyo ardada iyo xafladanba waxaa weeye usoo abaabulay waxaan mahadcelinayna oo kale macallimiinta iyagana waxaa weeye sharafta leh gabdhaha iyo wiilashaba iyagana kaalin weyn ku leh isku dubaridka xafladan iyo ardada waxbarashadeeda intaba waxaan kaloo mahadcelinaynaa waalidka qiimaha leh oo iyagana garab iyo gaashaan ku ahaa macallimiinta mar walba ardada waxa weeye qur-aanka baratay iyo dadka xuduurka oo yimid ka soo qayb galay dhammaan waa mahadsantihiin ilaahay subxaanahu watacaala gadaashii waxaan ugu filan kelmadda sheekhu jeediyey hadal badan waxba waxa weeye ma tarayo muhimmaddu waxa weeye oo keliya quruxdaas iyo wanaaggaas aad arkaysaan waxay ku timid iskaashi inaan iskaashanno dannahay waalidka daannahay waxa weeye idaarada iyo maamulka masjidka daannahay macallimiinta daannahay waxa weeye culimada intaba inaynu iskaashanno iyo ardada taas aynu ku gaari karaa guusha aynu arkayno maalinba maalin ka dambaysa dugsigu ama iskuulka waxa weeye masjidka uu sii waxa weeye tadawurayaa maalinba tallaabo ayaynu waxa weeye qaadaynaa maraaxil fara badan baynu soo marnay culimo kala duwan baa waxa weeye soo bedbedelay maantana meeshii ugu fiicnayd baan maraynaa berrina inaan ka sii fiicnaana ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala waxaasoo dhanna wuxuu ku yimid iskaashiga aan iskaashanayno saayidkan mataymiya wuxuu ka mid yahay masaajidda waxa weeye ugu wax soo saarka badan
ardada ugu fara badan North America waxa way ka soo baxaan oo ka qalin jabiyaan mar walba taasina waxa iska leh fadligeeda Ilaahay subhanahu wa ta'ala thumma dadalka macallimiinta iyo maamulka iyo waalidka iskaashanaya marka jazaakum allah khayran wa baraka allah fiikum wa kathara allah amthalakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh We are Ma'alin Maryam students. We are going to be doing our Islamic studies on how to do wudu. Start. To perform ablution, to perform ablution, you must first have intention in your heart without saying it by your tongue. Use the miswak, use the miswak to purify. By your right hand and blow it out with your left hand.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني اللهم اجعلني من التوابين من التوابين ومن المتطهرين ومن المتطهرين I bear witness that no one has a right to be worshipped except Allah, who has no partner, who has no partner. And I testify that Muhammad is the slave and messenger of Allah. Oh Allah, make me among those who repent. Make me among those who remain clean and pure and clean. Thanks to the teachers and students for that beautiful nasheed. And on the nasheed for Islamic studies on how to make wudu. Now we'll go to the students reading and Q&A session, inshallah. We'll go to the students that are reading Q&A sessions. All the students that are reading, come up, inshallah. And ardayr oo kooban oo hingada ardada dhameystay ah baa rabnaa inshallah ta'ala and leedi koodayna nala aragtaan mustafa intaymo marka wax yar inshallah ta'ala open any pages of the kitab. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون وما جعلنا لبشر قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. Thank you مصطفى. كبا. جزاك الله خير. بارك الله فيك. وحن ربا إن شاء الله تعالى إنه يرى جميلة الجامعة. أبن أرضاد إن قادر لما يسوي أرضاد أن فرد أبن الكتاب مركب وحن ربنا إن شاء الله تعالى إني قارب قرآن كهذا لو بلاوي قارنا وحير بهذا أي وحب هذا بلاوة هيان جميلة صادر ركتان ويرتا هاي دا ما شاء الله جابين ذي أوكي جميل تيد فرم هي هذا فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار إن الذين يجادلون في آيات الله غير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر مما هم ببالغيه فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن
ولكن أكثر الناس لا يعلمون. ما شاء الله إناف، ما شاء الله، جزاك الله خير، توبك بارك الله فيك. And زين، وين زين؟ زين محمد. And الواحد يدور إنه هو يري راوية مركا. And القرآن كودي آخر سكودنا ماركتان الله بركيه. هذا أبن الكتاب صفر حسن ايه سبع سبت اين السورة سبع سبت حب فاست اني اوكي اوكي وحاخذ بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله عن سبيل الله سبيل الله ضال أعمالهم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وما آمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيأتيهم وأص لا حب لهم. ما شاء الله. Thank you other. Go back to seat. ما شاء الله. جزاكم الله خير. And معاذ محمد. ولقد أرسلنا من قبلك رسولا إلى قومه فجاءوهم بالبينات نتقامنا من الذين أقرموا وأجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله المبلسين فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها. إن ذلك المحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. Thank you. ما شاء الله. Okay. وكبد بينا. بارك الله فيكم. نحن نقول ده يا سادر كيسان أرضا وأرضا دين قادة لما يسي. أرضا القرآن كده لما يسي. إلى تونك. أرضا وهي سان دين شاقي. لبي طبعا يسدد. لبي طبعا قبلها يسدد ويلا نمرك ويه هل ويلا كم ده. وإن شاء الله إنه آخر يوم. القرآن كه. أنت عن لوجن بنتك خلي أحمد. لي إسحاق
أصحاب اليمين ثلة من الأولين وسلام هم من الآخرين وأصحاب بشي مالي ما أصحاب بشي مالي في سو في سم من موا حامين. Thank you. ما شاء الله. أحمد أول. Just to say that in English, what Sheikh Abdulli said, his name is Ahmed Abdi. He's a graduate from Ibn Taymiyyah Madrasa. He finished the Quran, Ibn Taymiyyah. Go ahead. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. جزاك الله خيرا. Our young student Ahmed Abdi, finally a graduate. Thank you for that beautiful recitation. Our next speaker is our Sheikh, Sheikh Amir Arqari Ma'alin, Sheikh Amir Ibrahim. ما شاء الله جزاكم الله خيرا. أرضي إذا شرفت بدن أقر إن جبي سي إله سبحانه وتعالى نستبكى إقاذين مد بركيسن الله كديقو إلهي نحن كبرنا سبحانه وتعالى وددس إن لقت سارين استبكى إقاذين إن أي نغطو تي أي كقول إيسان لهايين أدون كو دي دين توضو إلهي سبحانه وتعالى وهقا جين لها إن dhamaan waalidiinta inta ku soo dhibtoonaysay waqtiga badan galiyay kharashka galiyay iyagana waxa aad calaynaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala ku guuleeyo waxa ay doonayaan iyo hadafka iyo goolka ay kala yihiin caruurtooda Ilaahay subhanahu wa ta'ala si wanaagsan oo dib yar Allah ku gaarsiiyo macallimiinta inta u soo dhibtootay hawsha quruuxda badan ee arkaysan ka qayb qaadatay soo gaarsiisayna إلهي سبحانه وتعالى بركيه علمي قوضة إيه عقلي قوضة إيه جهدي قوضة إلهي سبحانه وتعالى بركيه لما نقوها مهد علينيا إنتا كقيب قادتي إن رنتي بوسشنك هذا الكامفر وقت بدن والا فديي إن وحا أن ربا إن شاء الله كسو إن قبل قبيه إن النبي صلى الله عليه وسلم حديث كي سؤولها خيركم من تعلم القرآن وعلمه فهيدك هو خير بدن ددك القرآن كان ما أرقتي برتا أو يجا برانية دريالية أو برايانا دتك خير كا إسق أقفك ولص عنيا نولشي صدنا حيا لي وحوكه ولين هاي وحي وخير كبدنا أه كلام ربنا جل جلاله هذا الإلهي أي قفك كوه ولين هاي أو برانية
ama uu ku caawinaya qof baranaya ee khayrka barka qofka uu waxa way daris buu leeyahay noloshiisa iyo markuu dhinta kadib ila iyo destination ku dambeeyo ah jannada Allah subhanahu wa ta'ala uu ka galay wala soconaya qofka baraya kan baranaya ki uu kalmeynayay waxa soo dhan waa wax marka la rabo qofka muslimka inuu niyada aad u geliyo oo uu niyadiisa wanaajiyo ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ku guulaynayaa qofka niyadiisa wanaajiyo oo khayrka inuu helo ay niyadiisa tahay marka caruurteenna ardaydeenna ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo ilaahay qur-aanka u fududeeyo diinta iyo barashadeeda allah u sahlo kuwa ku camal falo oo ku dhaqmana ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo macalimiinta iyo wax soo saarkooda iyo qaabka ugu sahlan kolay majaalis badanoo iyaga ay leeyihiin baan insha allahu baan kaga niqaashi doonaa laakiin waan aad iyo aad baan ugu bawaadinayaa ugu hambalyaynayaa qaabka wanaagsan ay usoo diyaariyeen aad jazaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kadib waxaan maadiska runtii culimmada maamulka macalimiinta masjidka allaha barakeeyo oo mar walba u taagan siday communitygooda waxay awoodaan oo wanaaga oo diintoodii ah u bari lahaayeen kadib waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta runtii oo bacd allahi ilaahay uu sabab uga dhigay awlaadda ilaahay uu siiyey ilaahayna uu fahamsiiyey in runtii ay ku dadaalaan oo masaajidka la keenaan oo madrasadii la daba joogaan oo qur-aanka ay baraan oo diinta ay baraan khaasatan waxaan usii mahadcelinayaa runtii hooyooyinka hooyooyinka oo runtii aad iyo aad u dadaala allah barakeeyo intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale ardada yar iyo weynba qaarkood aan dareemayo maanta inay qur-aanka xataa laba jeer dhameeyeen laakiin still if you finish the Quran one time or two times it's not enough you have to finish three times four times six, five times six times seven times until you be the memorize all the Quran inshallah ta'ala also you take the first step the only scholars when the surahs come to the sheikh and he say please learn me the tafsira or fiqh or tafsir the first question he said do you memorize the Quran He doesn't say, do you finish the Qur'an? But the Shaykh says, do you memorize the Qur'an? If he say yes, he will start it. If he say no, he say, go back to the masjid or to the madrasa and memorize the Qur'an, inshallah. Taswahan kawada walidin ta, Allah barakayin barakayin, wa dadashin, ma'anaha lakin ardada yun imbada wahi faham sayhin Qur'an ka marha day damayan, din udiman ilay sanjirin, ilm udiman ilay sanjirin, khalas, xitaa qaarkood masaajidda lagu kari waayaa madaarista lagu kari waayaa marka waxaan u baahanahay xigmad inaynu adeegsano annagoo og meesha ku noolnahay qaabka loo nool yahay dhibaatada lagu jiro waxay ku dhex jiraan haddana inaynu intaan awoodi karno aan isku dayno inaan fahamsiino in halkaas diintii looga harin oo qofka muslimka loo baahan yahay every day inuu akhriyo qur-aanka maalin walba soo maraysa waalidka laftooda inay tusaan awlaadda inay qur-aanku muhiim yahay oo ayaga laftooda guriga lagu akhriyo waalidka guriga ku akhristo qur-aanka asoo hadda masaajid isku akhrisan kara mararka qaar oo soo ku akhriya haddana inuu gurigii laga dhex arko quraankii iyo barakadiisii macallimiinta aadka u dadaalaysa runtii hawshay hayaan waan fahmaynaa in badan baan macallinimo ku dhex jirnay ilaa saa u soo qaagaarin ilaa hadda ah waxay mudan yihiin runtii si gooni ay loogu mahadceliyo juhuudda ay ku jiraan laakiin xadiisku sheekha noo soo qaatay camal baa ku filano khayrukum man tacallama alquraana wacallama kaasa amaan ugu filan sidoo kale ayadda qur-aanka ahayd بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم علم قاس إلهي وسيم علي كان أي قرآن كا إنه مدي سوجد بيو يا وناقو إلهي واقبله أوفرا تاس إنه حساب صار أوفرا وارد كنا هذا وارد كان ما أنت قرآن حفظ سي سعودين تلاهي آد برتو أو كل غمه ومن يريد الله به خير يفقهه في الدين سيد رسول صلى الله عليه وسلم يروي على إلهي دين تسوق فهم سيو وأقول أذكارتي الدنيا خربة مرك عند ذالنا وتعاونوا على البر والتقوى ويسأل الله ويريوا جمعها إسقفصنا taas ay horumar ku sameyn karnaa maamul kaliya wax ma qaban karo macallin kaliya wax ma qaban karo waalid kaliya wax ma qaban karo arday kaliya wax ma qabsan karo laakiin gacmo iskaashaday ayay guushu ka dhex dhalataa jazaakumullahu khayran wa barakallahu fiikum bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sallallaahu calayhi wasalam assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan maanta sharaf ii ahayn in kala soo qayb galo masjid Ibn Taymiyyah oo dadaal fara badan aasaasiyaashi waqtigii la aasaasayna aan ka mid ahayn oo joognay markii la helay masaajidkan alxamdulillaah
guulaha waaweyn oo gaaray run ahaantii kaliya community service ma aha hadana waxaan ka mid ahaa maanta waalidiintii caruurta ay u graduate-aysay halkan waxaan aad ugu mahadcelinayaa macallimiinta maamulka masaajidka wanaagga ay u hayaan bulshada ilaahay ha ku dhowro waalidiinta sharafta leh magacooda anigoo maaragtay waalidiintii ka mid ah oo ku hadlaya halkan ilaahay khayr ha siiyo waxaa annaga noogu dadaal badan aabayaalka bannaankay ku maqan yihiin laakiin waxaa noogu dadaal badan waa hooyooyinka waxaa laga yaabaa inaan wax badan aan ka warqabin aabayaasha kulli waxaa kula dardaarmi lahaa in aan maaragtay aan ilmaha aad aan u caawinno insha allahu tacaala aqoonta waxbarashada islaamiga ama educationka kale ee dunyaawiga ma dhammaadaan waa wax weligeed socdo it will never be ended qof cilmiga meesha ugu dambeeya ka gaarana ma jiro haddii aad akhrisaan qur-aanka waa ku arkaysaan meelo badan suuratulkaaf nebi muuse calayhi salaam ayaa maaragtay lagu yidhi maadan dhammayn cilmiga waxa wuxuu ka raadsaday cilmi khadar sidaa ka warqabtaan historigaas oo ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahay wacallamnaahu min ladunnaa cilma sidoo kale qur-aanka markii rasuulka sal alay sl lagu soo dejinayey suuraddii ugu horreysay waxay ahayd cilmi iqra bismi rabbika aladii khalaq khalaqa alinsaana min calaq iqra warabbuka alakram aladii callama bilqalam sidoo kale nebi aadan calayhi salaam marka la soo saaray maxay ahayd calayhi salaam oo ilaahay yidhi qur-aanka wuxuu baray wacallamnaa aadama alasmaa'a kullaha uma caraduhum cala almalaa'ikati faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaai in kuntum taclamuun marka saasaa malaynaa inay ahayd aayadda marka cilmigu ma dhammaado adduunya waxaan kula dardaarmayaa waalidiinta ardaydeenna ilmaheenna in ay cilmiga ku dadaalaan ay wax bedelaan meeshaan aan joogno aan la falgalno insha allahu awooddeenna dadka soomaalida annaga inta aan gaarnay markaan waddankan soo galnay waa meel sare maasha allah ilaa iyo maanta soomaalidu waxay leeyihin iskuulaad oo basic ka soo bilow hoose ilaa iyo dugsi sare maanta way leeyihiin soomaalidii masaajidyadu aad bay u badan yihiin waxaa jira masaajidyada kulanka masaajidyada ama meelay ku kulansan yihiin siko ilaa iyo 7 masaajid way isku xiran yihiin maasha allah marka waalidiintana inay ka warqabaan ardaydana maaragtay ay dadaalaan oo waddankan diinta aan oo islaamka iyo dhaqanka wanaagsan dadka aan la noolnahay in aan maaragtay barno oon maaragtay nalaga dareemo dhinaca wanaagsan aan dadkii aan tusno insha allahu tacaala sidaan u gaarno dadyoogu muslimiinta naga soo horreeyey ilaa heerka ay gaareen waxaan ku soo gabagabeynaa qiso yar waxaan booqday meelo oo ay ka mid tahay gobolka Texas waa walaalo naga horreeyey islaamic centeradooda waxay qabaan dugsiga masaajidkii ayuu iskuulka ku yaallaa ilaa iyo high school markay dhammeeyaan haddana waxay leeyihiin jaamacado ay galaan ardaydii oo islaamic ah oo alqalam iyo magacyo kale leeyihiin high schoolka markay dhammeeyaan ilmaha xataa hadday bannaanka ka dhammeeyaan waxaa la siiyaa break 1 year or 2 year oo islaamic educationka uu ku barto asigoon jaamacadda aadin maathkii sayniskiina la baraayo qofkii oo dhisan ayuu digriigiisii ama maaragtay collegekiisii aadayaa oo islaamig ahaan u dhisan marka sidaasoo kale insha allahu weli maanan gaarin insha allah waan rajaynaynaa waana kala shaqayn doonaa as a community masaajidada insha allahu tacaala ardayda high schoolka ka baxday iyo ardaydiina yararka waxaan ka rabnaa mustaqbalka waddankan inaad noqotaan insha allahu tacaala diinta islaamku ma diidana in wax la bedelo waxaan ku soo gabagabeynaa qisada nabi yuusuf calayhi salaam uu loo doortay in uu ka mid noqdo xukunkii masar ka jiray boqorkii markaas jiray marka isbeddelkii uu ku sameeyey misir nabiyullaahi yuusuf waxay ahayd markuu codsaday xukunkii uu codsaday uu yidhi ijcallii khazaa'inu lardi innii xafiidun caliim boqoro waxaad iga dhigtaa
وزير كاجي ماليدة أنا وحنا هيقف يقان علم جدنا له أقوم تهذنا له أماننا له مركي الله دورتي إنه نقضوا وزير كي دقالها ودن كي مصر مركز بقرتوه دي وناجي وكسمي وكبد للنبي صلى الله عليه وسلم وحيد حال سيسي إنه بقر كي إسكت خلص نفتيسي ومركز وكان نقضوا ماشي وقامي وقسر مصر نبي الله عليه السلام يوسف إن سيدو كله أيام حنكر جينا إن شاء الله وأرددنا إن أي بدلان ذلك إن شاء الله تعالى وهذا كل ديري هذا الكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خير to our director of معهد education for the parents who don't speak Somali. I'll go ahead and touch on what Sheikh Abdullah said. He said he emphasized on the parents to don't let only your students or your child read the Quran. Be a part of that. Partake in that. Also read the Quran with them. Inshallah. Read it at home with them. Don't only read it at the masjid. When you see them at home, opening the kitab, sit next to them, also partake in reading with the Quran. He said from a hadith, خَيْرُكُمْ مَنْ تَعَلَّمَ الْقُرْآنَ وَعَلَّمَهُ. He said, the Prophet ﷺ said, among the best of you are those who learn the Quran and then teach it. So he emphasized, he gave advice, a nasiha, to the parents who don't speak Somali. He said, and to the parents who do speak Somali, he said, when you're at home and you tell your child to go read the Quran, don't just sit there. Make sure you're next to them and open the kitab and read as well. Jazakallahu khair for that beautiful advice. Now I'll give the mic to our Sheikh Sheikh Abdulli. Our next speaker is a parent. Like Sheikh Abdullahi, Sheikh Abdulli said, the parent's name is Mama Fatima Hassan. So dawa inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. وحن هاد النقايا دمان معلمينتي مامولك إسكوكو سوى وحيدت كان معلمينتي أن آدك إي آدك ونكسن أو ألمان وحنو برو أيان أمهن علنينا تاس كتب وحن هاي واردين تا ماشان المهود أجوغان دور الماء يجوغو وقرانا يا ساع دوكسية دي إسكولة دمك إلماهن نقصو آدا وقتية يربي لجوغان أنت أين لا تشوغان لبك لغم رأيو المها وارد أم باقران أيو مرلابات مستدعادي مر أفراد وحاوهمها النقيا معلمين تاسنا لقرب تاغن أجري حسنات الله كسي المها نوح برأيو أن آس وارد أهان وحان عطس كسو أن أقود بنا يا معلمين تا أرضيك لدوان أيا جرتو أرضيك لدوان أيا جرتو أن ardayda markii wax la barayo especially dadka aan qurbaha ku koray iyo ilmihii wadanka ku koray waa kala duwan yihiin ana hadda iska soo qaado waxaan oran karaa dadka meeshaan ku koraanahay exaire badan bay ilmaha qabaan qaar kood waliba gabdhaheena yaryar ilmaha yaryar oo dugsiga dhigto ilma iska aamusan jiro macallimiinta ka baqa casharkii ay baran lahaayeen ayagoo casharkii ama quraankii ay yaqaanaan baqdin ay u geeyneyso inay quraanka ka soo baxaan ama ilmo wax tabanaya jiro oo raba in la la sheekeysto aan laga bajinin ilmo badan waxaad arkaysaa inay wax sheegtaan rabo handala baqayo inay macallimiinta wax u sheegtaan waaridkii qaarkood ay wax inay u sheegaan ay ka baqayaan waxaan ku baraarujin lahaa macallimiinta iyo waalidiinta sharafta leh oo meeshaan isugu imaaday ilmahaaga handay aamusan yihiin ma aha in ay wax la aamusan yihiin waxay rabaan in laga soo saaro walaalaha lala sheekeysto saaxiib lala noqdo mararka qaar kood ilmahaana waxa dhacayso ayagoo dhibaato iskuulkii ama dugsigii ama wax ka qabo inayna ku sheegan karin waalidkiina uu leeyahay maxaad quraanka uga soo bixi laadahay maxaa casharka uga soo bixi laadahay focuska quraanka aan saarno way fiican tahay diinta aan saarno ilmaheennana inaan la sheekeysano oon wax u sheegno oon la farayn garayno weliba macallimiinteena iyo dadkeena culimidiinka ee wax bartay inay ilmaha kale yaqaanaan cunuga raba inuu wax la weydiiyo iyo cunuga kale ay kala bartaan dhalinyarada maanta joogta ee qurbaha ku kortay wax ma sheegtaan waa la aamusaan waddankii wax waa iska sheegan jirnay laakiin waddankan wax kuma sheegano dhibaatooyin badan bay qabaan youthka maanta meeshaan joogo la rabo in macallimiinta iyo iska kaashtaan iyo waalidiinta marka haddii ilaahay idmo taas ayaan ku soo baraarujinayaa caruurta qaar baa waxaad arkaysaa casharka ka soo bixi waayey oo casharkii dugsiga kula soo laabanayo
عاون واردك عاون لها إن إيسان أقوم بها لغاية بابا إيسان قرآن برانين هو يدي إن إيسان أقونين عنو قيدو ويج عشاي والله سوى دداليسا ويلا كينيسا لكن معلمين تأيه وردبان أيها هندلو حانك عطسانينا واردون تسكون مد معها إن إيناك عاويان بانك قرآنك إن لوغو العليو عنو قيار الليتا إن يعني هنداي وقت قلين كران ايو العلين كران وارد كيس جيس أولا فديسان كران أي سوبيان وقت يربان معلمات ايو انفايت غريسي مارك إن شاء الله ومهتنتي لمانتي The parent جزاك الله خير مام فعلا حسن عدو أمو حسن تاهي She said for the parents to know the inside and out of their children, their child to know what they're going through some kids they're unable to speak Some kids have learning disabilities. So go ahead and try to talk to them and notice that early on, inshallah. We'll go ahead and move on. We have our last speaker before our closing ceremony, before the graduation gifts. So be patient with us, inshallah. I still hear some noise from this side, from the boys. I know every single one of over here. If you don't want me to call your name, stay quiet, okay? Okay. Our next speaker is from the parents, from the guys' side, our coach, Al-Tahfari. Rabbi Yassir Wa'in, wa salamantihi damantihin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hafladdaan guruhdu badan, al-suwa agasimi, marka uguhris ilahi ba mahadar bin usugnati, kabba'adhi, waha umad ilna yadadki hafladdaan suwa agasimi, ma'alameen talih, ma'amul kalami sajidka, ulimada, iyo waalidintii ka qayb qaatay kulligiin waa mahadsantihiin aan runtii dadka hadalka badal mi ahi waa lagu kadiyay raal ahaada laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo markaskan iyo masajidkan iyo madrasadiisa iyo aqoonta ka socota runtii waxay u cadahay sida qoraxdo kale een waxaan ognahay masajidkan inuu soo tarbiyeeyay oo soo saaray dad maanta wiilal iyo gabdho leh oo qaar dhaqaatiir yihiin oo qaar nurse yihiin oo qaar engineer yihiin oo bulshada community-ga iyo magaranaysa ay wadankan aan joogno meelo fiican ka galay oo qaar culimo yihiin een intaasna waxa lagu soo gaaray waa maamulka masajidka macallimiinta iyo waalidiinta oo garbaha haysta oo macnaheedu si fiican u wada shaqo galay waxaan runa marka arintaas ayada ah in la sii wado oo magaranaysa hore loo dhaqaajiyo een wax hadda dib ah oo wanaag ahayn oo maanta anaga waalidka masaajidka u ahaynaa ma jiraan waana arin aad iyo aad u qurux badan een ilmaha yararka arkiis waxaan u soo joognay kuwa maanta to magaalada ama culimo ka ah ama aqoonyahanna ka ah ama ganacsato ka ah oo sida kuwan yararka u fadhiyaan age kooda leg ama u dhow oo saano kale u soo fadhiyay waana diiwaan gashan tahay taariikhda waa lagu laaban karaa marka masaajidkan Allah barakeeyo culimadiisa Allah barakeeyo maamulkiisa Allah barakeeyo wanaajiyo waalidiintana dadaalka ay soo galeen waxa weeye ayaguna Allah ha barakeeyo awlaadana Allah noo xifdiyo شغف في عم باسعته مهمد ومحوه إن لدردر قليو وان لقا عاجسين سيد علمات الشاكتي إن قرآنك والله برتو يدينت والله برتو وانا قيل لذا وارقنا إن قفك إلهي سبحانه وتعالى مركو إلهي نعبورينا كتاب يدين بو نوسو دجي داد هو تلهمك هو إن دلاق نقال مردقين سلاني ما نلسي كتاب ما نلسي إن عمرك كتاب كنقا برانو oo diintanada barano oo caruurtanada ku tarbiyeeno waa wax aad iyo aad u muhiim ah marka quraanka aad fiiriso taariikhaha uu ka hadlo waxa ka mid ah anbiyaadu inay dhihi jireen caruurtooda war anigu markaan dhinto oo aan adduunkan ka tago gadaashay maxaad caabudaysaan waalidka marka waxa looga baahan yahay inuu qaato magaranaysa xigmadda ah ilmihiisa inuu weydiiyo uu dhaho anigu markaan adduunkan ka tago maxaad gadaashay caabudi doontaa laana maxaa yeelay waxaan joognaa badweyn aad u weyn
oo caqiidooyin kala duwan leh oo dad qaar ay atheistiyeen oo ilaahay ayna aaminsaneen ee qaarna diimo ay dhaqan bedeleen ay haystaan marka diinta kaliya oo ilaahay ogol yahayna waa diinta islaamka ee tii nagula soo tarbiyeeyey aan rabna caruurtana inaan ku tarbiyeyno aan ma garanaysay guntiga dhiisha isaga dhigno sidaan uga tegi lahayn dad caqiide leh oo islaam ah oo ummadaha la joogaana ka dhex muuqda waxna tara ayaguna lafooda wax istana qaar culimmada ka mida markay ka hadlayaan nolosha waxay dhahaan qofka bini aadanka ah marka inta la tarbiyeeyo ilaahiisa lagu xiro oo ilaahay la baro qofka adduunyadiisa asaa la soo baxaya adduunyadu lumaba dhib badnaba qofka adduunyadiisa asagaa samaysanaya asagaa garanaya because ilaahay baaba ku hadeeyeyba oo keenay adduunkan inuu ma garanaysaa qofka uu adduunkan ka shaqaysto oo nolosha adduunka la soo baxo laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye qofka iyo allihii abuuray in laysku xiro culimmadu waa noo diyaar annaga ka waalid ahaan waxaa nagala rabaa ilmuhu intay guriga nala joogaan in aan ma garanaysaa muraajaca la sameyno la fariisano wareysano ma garanaysaa macalinka iyo waalidka aynan gaab yeelan aysan wax ma garanaysa kala fogaansha aysan dhicin oo ilmaha macalinka u dhigaayo qur-aanka iyo midka macadka u dhigaaya inay labadaba la xiriiraan xoogaa annaga raggaa waana dhaliilaa oo waxaa la yidhaahdaa waddadaasay saaran yihiin ama shaqooyin bay ku mashquulsan yihiin waa sax haddee hawshaanu waa adag tahay waddankan lagu haayo marka annaga aan magaranaysaa aan irsaaqadii dalabno oon baxno dee gabdhugan wanaagsan oo hooyooyin wanaagsan baan leenahay ayagaa dhabarka u xirtay ayagaa magaranaysaa shaqadaas aad iyo aad u qabta waynu ku ammaanan yihiin runtii waxaan leeyahay marka ilaahay haydan wada barakeeyo masjidkanaga iyo markaskanagana allaha barakeeyo warkan inaan sii dheerayo ma rabo waa mahadsantihiin waqtigaa nagu dheeraaday wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Jazakallah the khair to one of our parents, Sheikh Diftah. We're finally here. We finished under an hour. I mean, close to an hour. We are at our closing. So, inshallah, we would like everyone to be quiet. Before I hand over the mic to our principal, Sheikh Abdulli, I just want to let you guys know the masjid now has social media. We have a girls page, IT Sisters, and then we have the boys page, IT.Masjid. We also have a Facebook channel. We have a Masjid app. If you want to know what's going on inside the Masjid, we now have social media. We would like for you guys to go on there to see what's going on, when we have events, when we have halaqas. Also, the Masjid has halaqas every single week, every Friday, Ba'd al-Maghrib. We have halaqa that goes on English speakers. It's for the youth, it's for the boys and girls, inshallah.